بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته walaalaha qaaliga aan jeclahay kusoo dhawaada channelkayga Dhowl Dhalaal Cooking hadii Allah awood u qadaro insha Allah halkan maxaan ku haysanaa boorash ayaan ku haysanaa sidoo kale in yar oo lowsa ayaan ku haysanaa iyo xabad moos oo aad u bisil insha Allah intaas ayaan isku hagaajisaneynaa marka hore waxaan isku karinaynaa boorashka iyo lowska marka ugu dambeys ayaan mooska ku dari doonaa insha Allah hooyada nuujinaysa ilmaha iyo ilmaha yarka ee nuugaya maasha Allah hooyada naaska ayuu caano u siinayaa ilmaha yarka ee 6 bilood ka bilaabanaya ilaa iyo sanad ilaa iyo wixii ka weyn waa la siin karaa maasha Allah way ku kobcayaan ilmaha maasha Allah tabarakallah lagu dadaalo ayaan leeyahay alaabtan insha Allah waa la hubaa ka faa'iideysi wacan walaalahay qaaliga insha Allah haddana biyo yar aan ku soo darnay waa u jeediin saariin insha Allah wayna kulanayaan hooyo ku dadaal alaabtan insha Allah alaab aad ku ciilaysid ma ahan naaskan caano badan ay ku siinaysaa maasha Allah ilmuhuna nafaqo fiican ayuu ka nuugay wixii adiga aad cabto ayuu ilmuhu ka nuugi doonaa insha Allah ka faa'iideysi wacan la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah haddana dabka soo saarna u jeediin wali ma kulaanin saad u jeediinba wax yar ay biyaha qandaceen markaas ayaan ku shubay miikaha ama qaado wixii markaas aad isticmaalaysa ayaad dhex marinaysaa sidaas ayaad ugu wadi doontaa si uusan kaaga fadhiisanin ama uusan kaaga yeelanin couscous insha Allah sidaas ayaad ugu wadi doontaa lowska waa u jeediin ma soo tumin hadaa rabto tumi kartaa markaas waa ku dhex karin kartaa dhib ma lahan hadaa rabto markii aad karisid ayaad ku shiidi kartaa insha Allah waad arki doontaan la socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga aan jeclahay waa u jeediin sidaas ay noogu karkareysaa markay noo bislaato insha Allah waqti badan ma qaadanayso markii diyaar ay noo noqoto ayaan isku soo noqon doonaa hadii Allah awood u qadaro ugu dambeyn markii aan soo dhameynay saas ay noogu soo baxday hanoo qabowdo way kulushahay hadda insha Allah markay noo qabowdo laba qayb ayaan ka dhigayaa qayb babyga caanihiisa ayaan ku shiidi doonaa insha Allah mooskana jab ayaan ugu darayaa qaybta kalena insha Allah aniga ayaa cabaya hadii Allah awood u qadaro walaalahay qaaliga aan jeclahay maxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan soo dhawaada walaalihiina kale ugu sii faa'iideeya si ayagana uga faa'iideystaan insha Allah maasha Allah waa kana markii aan soo shiidnay makiinada cabitaanka ayaan gelinay ku soo shiidnay babyga jab moos ayaan ugu daray caanihiisana ugu shiiday intii kalena waa taasa caanaha dadku waaweyn ayaan ku shiiday iyo moos maasha Allah tabarakallah lagama sheekeyn karo alaabtan caadi ma ahan ilmaha way kuugu ciilayaan maasha Allah hooyadana naaskeeda caano badan ayuu siinayaa nafaqo ah ilmaha wixii aad adiga cabto ayuu ka nuugi doonaa wax nafaqo la cab hooyo ku dadaal insha Allah ilmaha koriimadooda walaalahay qaaliga aan jeclahay maxaan idin leeyahay fadlan hadii aad nagu cusub tihiin subscribe dheh meesha gaduudan taabo hadii hore aad noola joogtana waxaan ku leeyahay like iyo comment insha Allah gambalaalkana sii furo si muuqaalada ay isku dhaafin insha Allah wixii dhiirigelin waa xaqiina walaalahay qaaliga aan jeclahay intaan ku kulmi doono muuqaalo kale insha Allah sidaasi iyo nabaadiin iyo nooli kulantay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh